xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa uu xarun weyn ka furtay degmada Dar es Salaam oo hoos timaada gobolka Maroodi Jeex munaasabada lagu furay xaruntaasi weyn ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam isaga oo ka sheekay muhiimadda iyo ahmiyadda ay xaruntani u yeelan doonto xisbiga muxaafidka ee kulmiye kulmiye Musabbihi Cabdi waxa weeyaan waa mujaahidkii uu halgamay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan oran karaa baan oran karaa Musabbihi Dar es Salaam haadkiisii uu ku soo halgamay isagoo leeriyanaya iyo isagoo xiriyanayaba wali roobkii ma dheeba muddiinba aad iyo aad salaan qaaliya nooga mudan maaraya oo kaalada biyaha oo ruuxaantii waxa weeyaan nala gargar taagan mar walba waxa weeyaan wixii aanu gurmad iyo taakulayn uga baahanna degmahan degmadan Dar es Salaam maamul ahaan xisbi ahaan iyo degma ahaanba kolley anigu waxaan yaqiinsanahay inay inta hargeysiyo badda u dhaxaysa ay xukunto waayo xisbiga hadaan loo dhaqdhaqaaqin oon buurta loo marin beriyo loo marin tallaabadiisu dheeraamayso horta shakimiidi kaga jira xisbiga kulmaya iyo madaxweyne musharaxeen inuu soo baxay meesha kaga jira Dar es Salaam innagana shaki nagama jiro anigu wax laga yaabaa markaynu isqaad qaadnayna xagga shaahay waxaan kaloo ku faraxsanahay in xisbiga kulmiye ka furanaya xafiiskiisii degmada Dar es Salaam innagu waxaynu u soconnaa inaynu qarankeenna iyo dalkeenna iyo degmadeennuba wax noqdaan sababtaynu kulmiye u dooranayna waa inu kulmiye hadafkeenna aynu doonayna inaynu gaadhno oo inaga caawiyo dhanka kalena waxaa ka hadlay dadka deegaankaasi oo ka sheekeeyay muhiimadda ay ugu fadhii doonto xisbiga muxaafidka kulmiye iyo taageerayaashooda xaruntan weyn ee laga furay degmada Dar es Salaam ee gobolka Maroodi Jeex waxaan leeyahay degmadan maanta aynu joognaa ma aha tu ilmaka la bilaabayo waa tu xisbiga la dhalatay oo hore u ahayd oo haatan ah raggeeda iyo dumarkeeduba ay yihiin weeye la raaco ciddii dadka wuxu tartay madaxweynaha jamhuuriyadda iminka jooga wax badan buu qabtay xilkiina wuxuu ku wareejiyey Musabbihi Cabdi ha la raacaan leeyahay nimankii garaadada ku helay adig gumaadkaaga ee caanahaagii gambeeyey garofyadii buuxay gabaaray sideedii iyagoo guudka kaa raqaya geesigii dhegmadiina yidhi geeri loo dhalaye isagoo garaadada ninkii gabadan ku seexday ee libu ku gaaraaray ee guusha ku dhaliyey garwaaqso oo inuu muuse yahay soo la garan maayo kulmiya waxaan leeyahay kulmiya ha noolaada baan leeyahay marka waxa weeyaan dadku dawladaha iyo dunidu waxay horumar ku gaadhaan isku xidhnaanta kala dambaynta isdhegaysiga keen ismaqalka isu tanaasilka intaasoo dhanna waxaa lagu hayaa kulmiyaa lagu hayaa ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Axmed Faarax Cadare iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa uga mahadnaqo maamulka degmada ee garatay inay xisbigii xafiiskii ugu wanaagsanaa uguna horreeyay ee ka baxsan caasimadda laga furo maanta waxaan leenahay intiina ka shaqaysay iyo intii soo qaban qaabisay iyo inta taageerteeba hambalyo waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo hablaha haweenka gaar ahaan Dar es Salaam ee midoobay ee cudurdu muujiyey ee aftahanimada iyo gabaynimada muujiyey waxaan jecelahay inaan u qiro in xisbigani xisbi xaqiiq uu yahay uu joogo aasaasihii maantana uu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Muusilaayo isla markaasina waxaan qeynayaa saa sheegteen inuu ku aaminay oo uu dhabar ka taabtay mujaahid uu arkay inuu hoggaamin karayo hawsha soo qabateen iyo dhaadashada aad dhaadanaysaan iyo faraha aad sheeganaysaan waxay ku xidhan yihiin kaarka codbixiyaha oo aad qaadataan waxaa ku dadaashaan marka ay idiin timaado xilligii gobolka Maroodi Jeex uu soo galo in yar iyo weynba dadkiinii hore u qaatay waraaquhu ay goobihii ay muxuu ahaa markii hore ka qaateen tagaan ka qaataan kaadhadhkoogii codbixinta waxaan leeyahay wadajir baynu wax ku wada qaban karnaa gacmahoynu isqabsanno waxa yaraynu isku diidannahay waxa badanaynu isku raacsannahayba runtii badan inaynu aad iyo aad u dadaalo kaadhadhkii dhowaan waa la qaadanayaa
qayb ka mid ah runtii deegaanka oo bulxaar iyo dhankan way bilaabatay oo reed way socotaa maalmihii u dambeeyay bay maraysa een oo gobolka saaxila awdalla way ka socotaa inaga Juulay bay ku beegantahay hadii ilaahay uu qadaro gobolka Maroodi Sheex iyo degmada Daar es Salaam ba waxaynu u baahanahay dadkeenu inay kaarka qaataan baynu u baahanahay tan waxan ilaahay baa la hubaa aan hubaa inay codkeeda iyo maxaan ku jiraahdaa een dadka u dhashay ay hiil iyo hoob isla garab taagi doonaan een xisbul xaakimka kulmiye oo runtii imakaay doorashooyinka ay wax yar inaga xigaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa in murashaxeena xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi inuu si xarraga leh oo nabadgelyo ah oo qiimo badan oo sharaf leh inuu u soo baxo oo mar labaad aynu talada dalka ugu guuleysano maadaama abaarta naga jabto irkii noo urtay dadaalkeenu waanu labalaabmaa dadaalkeenuna waanu labalaabmaa haddii aan istiibaan geliyay waa inaanu kaarbedelka u diyaar garownaa waa inaanu isku diyaarnaa sida ay kaarkeenii iyo qaabkeenii aanu habaysan lahayn.